asalaam calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu waa idii salaamay walaalahaya khaaliga qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantien meel walba o aad joogtaan ilaahay inku xafido ilaahayna hanib arkayo maanta maxaana wadaa naqshada cilaanka o aad ka u fudud oo faraha h cilaan fara ah waaye oo fudeed oo basiid ah oo qurux badan aa dhac isku sii kartid gabadha adeertaa dhac kusiisa kartid isku qorxi kartid walaashaa ku qorxi kartid qof walbo aada la jeceshahay inaa qorisiidna aa ku qorxi kartid haddii aa rabtidna naqshad kale gadaal waa oga darsan kartaa oo aada u fudud oo basiid ah mar walba waxaa jeclahay inaa waxyaabaha basiidka ah nina wadaago si ahe anigana wasii kororsadodikana wauga faaidiin sooda dhibaad walaalahi qaaligalaksha hoos karaa tixtale tusaalahna waxa la wadaagi doontaa dhanka komentiga walaalahii qaali komantiyadiina dhiirgelinta leh aadaa uga helay waa mahadsantihiin qafkii rabto inuu wax iga faa-iido oo ana ii faa-iideeyo waaalyaa soo dhawow instagramka snapjadk kulli foosladana igu wada qoran insha allah qafkiratinailaanka ka caawi halkaasga caawi doonaa haduu ilaahay idmoqafki taqaantana webataqaantaa ilaah h barakeeyo gaantina lan wadabarakeeyo maasha allah wallaahi waa ku farxaa markaa arko gabar xirfad leh qaal iska ark waaye waad isku caawi kartaa oo adduunkan waxwalbaa dhici kara soomaaha intaad joogtid markaa way iska fiican tahay xirfadda gacanta in la barto mar haddaa hooyo tahay ama aagabar tahay way ku fiican tahay marna waa isku qorxine marna waa ku shaqeysanay marna caruurtaada ku qorxine waalidkaagaa ku qorxine adigoo gurigaaga joogo meel aadin qarash badan kaa bixin waa uud ognahay maanta hadii soyloon aadid qarasha kaa baxaa bawraaca kaa baxaa biya cabaalaa kaa baxaayo waxaa laga yaabaa cilaanaad ku qanacsaneyn ina laguu soo saaro laakiin marka adiga gacantaada ay shaqeynayso ay kuu fadhiso oo wax aad taqaantid naqshad ala naqshadaaritida intaa soo baxsatida jawi degan ada gurigaaga joogaya a u marsanefaande marka waxaa leeyaha laga faa-iideysto gabdha iclaanka hala barto farsamada gacanta hala barto xirfad oo gacanta dhan caqsida xarqaanka farshaxanka guri qurxinta waxse dhan halabarto gabdha hala dadaalo wax walba oo xirfadana wayna anfacayaan marka la wadaag intii asxaabtaada ah oo aada jeceshahay inay waxbartaan ama ay faa-iideystaan asxaabta tictookka asxaabta facebook ugu jirto social mediaha intaa ka isticmaashadoo dhan haddii aada la wadaagtid asxaabtaadanaaa u faa-iideysay anigana waa io faa-idaysay adigana waa faa-iidaysatay dhammaantee waxaan wada leenaha ooda faa-iido marka waad ku waadsantihiin alaasne tallayg ahayd l waxaa laga yaabaa dad iga fikrado badan iga fikrada qorxoon inay jiraan waana soo dhaweynaya wiii tale iyo tusaale ah ndhanka komentiga igu soo badayi kartaan iyo waxaa wax ka badalayo waxaa wax ku daraayo inshaa allah haduu ilaah idmo waa jeclaha maalin kasta inaa video soo geliyo laakiin fiyuuskii aaba hoos ee macaad soo geliya hee insha allah waa iskudayayaa inaa soo geliyo markasta video ajaanis helo run ahaantii markaa jaanis ah helo waxaa jeclayna cilaan duubo uu soo geliyo insha allah waana soo geli doonaa dadaali doonaa adikana isii dhiirigeliyay adikaa wax nigu ahay dhiirigelintiinaa ku socdaa markaa maasha allah hore usocaa dhahdiin caley wu asxaabaa kuu joogtay iyo dad meel ku joogaan oo ku sugaayaan aley marka sidaasaa usoo geliyaa marka adikaa nigu ahay wax soomaha waana mahadsantiin waxaatiiin walaalo qaali a oo qalbi wanaagsan ilaaha ikiin xafido ilaahani barakeeyo meel walbo joogtiina ilaaha inku xafido waana mahadsantiin dhammaantiin kama daal inaan i mahad celiyo soona dhawaada leegsha commenty subskribe-kana waa xaggiina wii tali itiaalan dhankantg naqshadiina waxay igusoo dhamaatay sidaas inshaalla bidnllaahi kariim waxaa rijiinaa inaa isku soo noqon doono hadduu ilaahay ilmo naqshadeennina sidaas qoruxda badan ayay noogu dhammaatay weyna fududtahay basiidwaay way qurux badantaa sasee gacantaa usoo baxee oo waxyarna meeshas dhexda dhac baa ku siisan kartaa waxaana niiga tagay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu baay axaabe